اغتنام مواسم الطاعات والخيرات كفائدة سشدة يذا تعوينك يو خيراتك ما هاتو الله عالم قوضا ربي وآه كاسو كتاب كيسا كريم كأه وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس wallaahu yuxibu almuxsiniin una degdega dambi dhaafka rabbigiina iyo janno ballaarkeedu yahay xerarka iyo dhulka oo loo darbay kuwa dhowrsada ee ah kuwa wax bixiya waqtiga ladnaanta iyo dhibkaba ee caburiya carada ee iska cafiya dadka allana waa jecel yahay samafalayaasha waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alle keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa sayidkeena iyo nebigeena inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayou naxariis iyo nabadgelyo nebigeena korkiisa yeel isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta intaas kadib alle wuxuu ku gaar yeelay maalmaha sannadka xiliyo oo xasanaad ka la labalaabayo khayraadkana ay badanayaan darajooyinkana kor loo qaadayo si loo jeclaysiin lahaa addoomaha alleh inay alleh u dhowaadaan oo xaggiisa aadaan qofka caqliga leh وكان كفا إذيستو ذن أو نيد در الله أو براحترا. أو إسو ديغا نحريستا يو بركو ينكا رسولك نحريس ينبذجي يعني لكور كيسا إن لربكم عز وجل في أيام دهركم نفحات ila aakhir alxadii rabbigiina casa wajalla wuxuu ku leeyahay maalmaha waqtigiina barakooyin ee u banbaxa waxaa laga yaabaa midkiina inay soo gaarto barako oo kadibna weligiisa uusan hoogi doonin waxaan shaki ku jirin inaan ku jirno maalmahan xilli ka mid ah xilliyada kan ugu ajar badan oo ugu qiimo badan الله وحده كديجي أباك عملك سوياً متأت أجو بذن عملك هلي هذا ومالمو شرف بذن ووقت أت أين وإلهي كر أقاضي نبينا عديجي فضل قيمها أي ليهين وحا ذا إن إلهي كدارتي وَحُوِينَيْرِي ينيري والفجر وليال عشر والشفع والوتر وحن كرد عرتي وابريغة إيوه هبين ذا أه. عرفو إيو تيرذا سمن إيوه تير ذا تن إسدير سيدي قبان علمذا تَفْسِيرَكَ تفسير كبذن كوذا هبين ذا توانكا اوغو هرية دل حجة اللانا كما دارتو وحنوينين وينين كدارة شادة واقيمين يو وينين يو براروجين يو عدينتا فضل فضلي غوذا يو أهمية دوذا فضلي غوذا وحا كميد يهين معلمها لأوكي أو ألا كهدلي أو يري ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام أو أي حسان مقع الله مالمو ليقان وح الله كو أرزاقي أو حيوانك نمعو ومالمو هو قفك كأه أغو صو كل مية قدشد عبادو ينك ووين سيدة صلاة يو صدقة يو صونك يو حجك تاسنا مالمها كلي <umas> suurtoodo waxaa ka mid ah fadligooda inay yihiin maalmaha alleh loogu jecel badan yahay camalka suubanna loogu jecel badan yahay alle xaggiisa maalmaha kale waa xilli laga faa'iidaysto waa waddo lagu badbaado waa goob khayr loogu tartamo وحولي هي النبي جينا نحريس أن كركي ساعة هاتي ما من ايام من العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام الى اخر الحديث مال مَجْرًا او عمل كسوبا لو جعل يهي حق الله او مال كفي كفيعا وحو كوضا مال مها طبنكا وحي دهين رسول كي حتى جهاد كدر الله wuxuu yidhi xataa jihaadka dar alleh qof mooyee oo naftiisa iyo maalkiisa la soo baxay oo waxna aan la soo laabanin sidaa darteed waxaa ku habboon qof kaste muslin ah inuu ka faa'iidaysto fadligan weyn iyo abaalkan weyn oo ilaahay ugu dhawaado daacooyinka kala duwan iyo noocyada cibaadooyinka عملك لوججلي او ادونك ربيسه او مع ماالماان و غريق الله ا حرمذله قفكا ارينكاس اودو وحليه هي الله الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج حجك وابله ليقان اروحي روحي bilaha as xajka afxumo iyo fisqi iyo muran ma jiro xajka dhexdiisa xajka waa tiirka shanaad tiirarka islaamka ka mid ah arinka isagu ku dhammaystirmaa dembigana waa lagu dhaafaa dartiisa ayaa addoonka dhalashu cusub loogu qoraa nebigeenna naxariis iyo nabadgely korkiisa ahaatee wuxuu leeyahay من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه قفك حجيو أن افحمك كوكعين فسقنا سمين وحوك نقنيا سيدا ما لنت هو يذي كل شيء أكله حجك ومناسبة وين أو لغا برتو وناجه اخلاقه أخلاق ذا سريع قفك مسلمك وحو baranayaa cabsida alleh iyo inuu ku kontoroolo naftiisa waxa ay jeceshahay waxa ay jeceshahay iyo shahwooyinkeeda iyo inuu akhlaaqda tan fiican qaato xagga wax huridda oo aan ahayn nafjeclaysiga kaaftoonaan iyo dhowrsasho oo aan ahayn tuugsi iyo isdulleyn sidoo kale qofka muslimka ah wuxuu ka baranayaa axbaysnaan xagga orahda iyo falka iyo toosnaan xaajiga dhinaca xajkiisa waxaa laga rabaa inuu fuliyo wixii islaamka ugu yeeray oo akhlaaq iyo qiyam ah siduu xaajiga uga soo baxo dugsiga xajka iyagoo ay dhaboobeen waxa ku sugan xajka oo akhlaaq iyo dhaqan ah waxaan adkaynaynaa cibaadada xajka inay tahay dhambaal ku socda koonka oo dhan xajka waa nabadgelyo dhammaantiisa iyo aamaan xaajiga ma doodo ugaar ma kiciyo mana racdeysto mana dilo wuxuu leeyahay alle yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayda wa antum xurum kuwa xaqa rumeeyow hadilina ugaarta idinkoo xarman nabad gelinta kuma koobna aadanaha iyo xayawaanka keliya ee waxaa soo galaya dhirta xaajiga xataa waxaa la amray inuu nabadgeliyo dhirta wuxuu leeyahay nebigeena naxariis iyo nabadgelyo korkigiisaha ahaatee ina hada albaled xaramahu allahu tacaala laa yocdadu shawku إلى آخر الحديث بلد كان إلهي أيا حرمة سيئي قد حديثة لما قويو وغير سنة لما رعديستو بعد ذي سنة لما قاتو قفك باهنية موي وحان شكي كجرين إن اي تاس اتهي مسلنك تببر سيء نبت جلان لبكيسة دتك إيو جيذا يو رجحة مركو كصلابته حج و وحو نو شاجي نبي جينا نحريس ينو بتكلي كرك جيسا مسلم كربتا آه مسلم كربتا انو يهي كان دتك أو دن أي كنبت جلان عرب كيسة يو جعان تيسة وحوكويري دي سيغوتيسكا ألا أخبركم بالمؤمن من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم إلى آخر الحديث ma idin sheegaa mu'minka waa qofka dadka hantidooda iyo naftooda u nabadgeliya muslimka waa midka ay dadka ka nabadgelaan carabkiisa iyo gacantiisa mujaahidkana waa kan kula jihaado naftiisa taacada ilaahay muhaajirkana waa kan ka taga kaladaadka iyo dembiyada camalka wanaagsan waxaa ka mid ah soonka oo ay habboon tahay inuu addoonka ilaahay ugu dhawaado maalmahan soonka wuxuu ka mid yahay daacooyinka midka ugu fadli badan waxaa alleh loogu dhawaado kan ugu weyn ilaahay naftiisa ayuu u tiiriyey qiimihiisa dartii wuxuu ku yiri xadiis qudsi كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به عمل كستة آذنها إساقا إسكاله وحن أهين صونك أنا إسكاله أنا أنا كأبال وحو يري رسولك من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار سبعين خريفا قفك هل مالن در أصومه وحو كفغين يا إلهي وجهي سنارته تضباتا سنو waxaa xaboon qofka muslimka inuu soomo maalmaha sagaalka dilxija intuu ka karo soonkooda wuxuu ka mid yahay camalka loogu jecelyahay ilaahay agtiisa gaar ahaan soonka maalinta carafo qof aan xajka ku sugnayn nebiga naxariisi nabadgel korkiisa ahaatee wuxuu كو جار يلي سونكا مالين تاس وحويري صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده سونكا مالين عرفه وحان كرجينا يا ألا إنو إي دم بدافو سنتك لصودافي يو كان سو صودا مالين تعرفو مالين تعرفو وحي كم التهي مالمها ألا أو لسو حاضرو أو ألا أدومي هيسا لسو آذو نحريس يو دمداف يو نارت إنو كحوريو ومالين دعوين كلا أقبلو قلاداتك لدافو أو إلهي أغفانو داتك دولك جوغا كوا عركا جوغا وعليه النبي كان نحريس يو نبذكر كركيسا ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفه إلى آخر الحديث مالن مجرته وَإِلَهِيْ الدونكه نارتا كحرينيو أو عَرَفُهُ تعرفه دوانيا أيو أغفانيا إلهي دينتا لما يستري نم عذنا تاميالي وحالغوري عمر بن الخطاب إلهي رالي هكا إن نن يهودي أه muuminiinta amiirkoodiiyow aayad kitaabkiina ku sugan aad akhrinaysaan annaga yahuudda hadday nagu soo degi lahayd maalintaas ciid ayaan ka dhigan lahayn wuxuu yidhi aayaddee wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum ilaa aakhiril aaya maantaan idin dhammaystiray diintiina waxaana idin taam yeelay korkiinna nicmadeyda wuxuu yidhi cumar waan ogaanay maalintaas iyo meesha ay rasuulka kaga soo degatay asoo taagan carafo oona ay tahay maalin jimco sidoo kale waxaa sunno ah qofka muslimka inuu badiyo maalmahan xuska alleh xuska waa nolosha quluubta wuxuu keenaa xasilooni wuxuu leeyahay alleh aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أه كوا رميي حق كنا حس شيء قلوب تودو حسك على حسك ألا هينا كو هي النبي جينا ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر إلى آخر الحديث مع المو مجران أو كوين حق ألا أونا عمل جعل بدن يهي maalmahan tobanka ah ee badiya tahliisha iyo tagbiirta iyo mahadda alleh sayiidkeena cumar wuxuu ku tagbiirsan jiray teendhadiisa oo ku taalay mino dadka masjidka joogo way maqli jireen wayna takbiirsan jireen dadka suuqa joogana way takbiirsan jireen ilaa iyo mino la lulato takbiir ibnu cumarna منو أيو كتكبير سنجري مع المحاز سالا كذب يو جيف كيس يو فردي يو صعد كيسا قفك مسلم كا وحا لجا ربا إنو كو رواقه تكبيرتا مع أسو أصو مو جنيا وينيذا إلهي وحو ليي هي نبي جينا نحرس ينو تجيلك كيسا هاته إلا أخبركم بخير أعمالكم وأرفعها في درجاتكم وأزكاها عند ملككم إلى آخر الحديث ma idin sheegaa camalkiina kan ugu khayrka badan ugu saraynta badan darajada ugu fiican xagga rabbigiina idinkana khayr badan siismada dahabka iyo qalinka kana khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan oo qoortooda aad ka dhufataan iyaguna qoortiina ay idinka dhuftaan yacnii jihaad waxay dheheen haa wuxuu yidhi waa xuska alleh waxaa laga wariyey mucaad bin jabal inuu yidhi aadane ma qabto camal oo ugu badbaado badan cadaabka ilaahay xuska alleh waxaan oranayaa orahdayda oo tan ah ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiinayaa nafteyda iyo idinka mahad waxa iska leh allaha caalamka oo dhan rabbi o ah waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alla keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa sayidkeena iyo nabigeena moxamed inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahyow naxariis iyo nabadgelyo nabigeena korkiisa yael isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaan walaalaha islaamka ahow camalka weyn وحا كمد اه او ادونك الهي او دوادو مالمحان او دحية وحي تهي الهي وحي استان او تهي نبي ابراهيم وحينا دليل او سنة نبي محمد نحريس أن نبدقل كيس اهاته ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وأساس روحي وينية أمر ذا الله شرعي قيسا تاسى ودرس شذا قلوبته مركه لويديي نبغا محيت هي اضحيتها وحيري ابيهنا ابراهيم وحيري نبيغا نحريس ان اذكر قيساحه ما عمل ادمي من عمل يوم النحر حب الى الله عز وجل من اهراق الدم الى اخر الحديث ma qabto aadane camalka maalinta gowraaca xajka oo loogu jecel badan yahay xagga alleh daadinta dhiigga udxiyada maalinta qiyaame waxay la imaanaysaa geesaheeda iyo timaheeda iyo qoobabkeeda dhiiggana meel weyn ayuu kaga dhacaa xagga alleh intuusan dhulka ku dhicin ee naftiina ha ku faraxdo اضحيه ذا وحي كمي قاببك استاكلينت تا بلشدة او كي نيسا كالجعل ايو اسو نحريساشو يو اسكو حرنان تا بلشدة مركو كو اركي نبغا دادك لباتو وحو كويري يري من ضحى منكم فلا يصبحن بعد ثالثة الى اخر الحديث قفكي اضحيه قالو يونا وابريسنين مالينتا سدحات اسو وحك سو هري guriga u yaala marka sanadka xiga waxay dhaheen rasuulkii allow miyaan samaynaa sidaan samaynay sannadkii tegey wuxuu yihi cuna quudiya dhigta sannadkaas dadka dhibaato ayaa haysatay waxaan rabay inaad u kaalmaysaan haddii barwaaqo ay jirto waxaa lagu camal falaa orahda rasuulka cuna sadaqaysta dhigta haddii dadka uu dhib haysto ama baahi ama rafaad waxaa lagu camal falaa orahdiisa qofkii udxiyo qalo yuuna waa beriisanin maalinta saddexaad asoo wax ka soo haray guriga u yaalla udxiyada siday ugu ansaxayso gowricidda waxay ku ansaxaysaa iibsashada qiimaha loogu talagalay gaar ahaan qofkaan heli karin inuu u qeybiyo sida la rabay taasoo ay ku gaari karto nidaamka qiimaha cudxiyada dadka mutaysanaya waxayna siyaadinaysaa waxtarka udxiyada iyo abaalkeeda isla markaas sidoo kale waxay ku gaaraysaa dadka mutaysanaya iyagoo sharaf iyo karaamo leh maxaa ka fiican qofka hantilaha oo awooda inuu isku darsado labada arrimood inuu udxiyada gowraaco si reerkiisa uu ugu deeqo iyo inuu kiimaheeda bixiyo siduu dadka danta yar u deeqo meelaha ugu faqriga badan sidoo kale waxaa ku haboon qofka muslimka ah inuu badiyo wejiyada khayrka أودتك وح وإنو بذيا صدق سدو فرحت فرحة جليو دتك سبولك أه يو دتك باهن ألا وحوكو بوريي سوا بحنتا وحو يري يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون كوى حق روميو نفقيه بحيه waxaan idinku arsaaqnay qaarkood ka hor intaysan imaanin maalin oon gadasho jirin iyo saaxiibtinimo iyo shafeeco midna gaaladuna iyaga uunbaa daalimiin ah xadiiska sharafta badan waxaa ku soo arooray maa naqasa maalu min sadaqo sadaqo hantii waxba kama dhinto maxaa inooga baahi badan istaakulaynta iyo isu naxariisashada iyo inaan dareenno dadka kale annagoo ku dhaqmayno orahda nebiga naxariisiyo nabadgelia korkiisa ahaatee almuslim akhu lmuslim la yadlimuhu walaa yuslimuhu ilaa aakhiri alxadiid muslimka waa muslimka kale walaalkii ma dulmiyo cadowna uma dhiibo qofka danta walaalkiisa كشقيو إلهي أيّا دنتي سأفلنيو قفك كفيذو مسلمك قفك كفيدو مسلم كربو إلهي وحو كفيديا كربو كمدا كربوينك مع لنت قيامة قفك مسلم أسطرة إلهي مع لنت قيامة أيو أسطريا وحو يري رسولك على كل مسلم صدقة إلى آخر الحديث قف كست مسلم أه صدق أيا لجربا وحيدا هن رسول كي قف كان هلين وحيري جعنتي سأيو كشقي سنيا نفتي سأيونا أنفعيا وح بونا صدقي سنيا وحيدا حدوسا حدوسن هلين وحيري wuxuu u kaalmaynayaa midka baahan oo dhibban waxay dhaheen haduusan helin wuxuu yidri wanaag ha sameeyo shartana ha ka haro sadaqay u tahay ilaahayou nagu caawi xuskaaga iyo mahadintaada iyo wanaagga cibaadadaada